ابدا اسيس لانكو شخصي واي شخصي واي هل كان دكتور تبكر رمى ذكر لكن ورالين دا وقت ما مايته كون في جري تانك واي جري تانك مغاكا واي حدي ولي ان الله هيني ان انكو هذلان او هذل لي ايتوبي باتوي كون فرق بعد دوك بعد الاساسه نمنك اشاب راهو كوين باي بكل ولي دماي دماي هاني فكدو نصيب شو ميغاسكو بعد يا سيدي او عربتي امريكان كو سوالاي اوكا لانكو ان فدان جيين wabla sin rahi sin artan mayna metelaye ana nur jilay luqad iska hadalay iyo adoon an ogaash dhaqanka muskoofirka badan ana taasa saxni adilay shar waan ii gomarsheen tii wiilmalka mahadiyo afartasi burbur jari masar mayna goba taabaraato inta hal maal aan tiin gurmad mayno dhahayaa muslimnimada walaalnimo inama akhiratu muslimnimada iska masar afrika ma asana mandaqada arabta iska jarna intaas dhon dowlad kale ku dhawaayt laakiin walina goba timo laa waa in igoo tuma lagaa itoobin ilaanta masar walaal ma tiidan ilaanta itoobin ilaanta geeyay xaqiiqdii saasu lankiile lamdantii isu gorade qofka badan reed danta u dhana u goradaan hadii ma ibn kafeel ana malin meeri oo bilaay sir walu ku daran taas taas gorade billahi wahda was salaatu was salaamu ala man la nabiyya ba'da an marka hore may ba salaamay an ummadu soomaaliyeed meel kasto ay roogto أنا أو مغاقا إلى الرو ملاك علي ملاك حسن علي قطار تاريخ ذو أو جيك بلي لماد لمدي بلي ساقالات سبتمبر لما كن لواتي أفرت ما يباكو هذا الفضي هذا الله كويري لما كن مده وضياش لقن كونفر قلبيت صومالي أو لأرو وغاسيرة ugaas warsan la raw oo na ku saabsanay xil dhabaanadii deegan kishi u sahay koonfur galbeed oo ku hadaleen walaalay liin dooradii oo koonfur galbeed in xil saarati oo kuma tahay xiisada haddii teegin Soomaaliya ku jarto mise koonfurta Soomaaliya ku jarto ku hadaleen ugaaskas oo aan umaleeyaan fariin lehen dhiibi in isu gudbiyay oo munaasab ahayn oo aan la yaabni oo aan kuma tahay in is kelmadiis kuma tahay tii xildhibaanada koonfur galbeed ku dooradi oo baarlamaanka dawladda ahaayeen ma matalayaan koonfur galbeed afkiishay ugaas ku weerti in aan ku xumaanay marka hore ugaaso may kalena kelmad oo lan oday ugaas aan ka fayl lahayn iyaga ka hadalli aan una ma keen darna kulaysan aan malayo gooy abe soo saar isgu dilalan ray ter aw ka warakin dhiiban aan nagi doog oo dad u yana aday lan yar ah ba walaas hadal la kariyay aan nagiin aan taasiyo meku gaab sidee yihiin hadii ilaahay sharru taa oo adaa u saytu ma qofka galbeed la ku doorri hal dhabaanada oo dirsini afgaano ka hadal hayaan hadii bi in ku hadalna tala oo lan kale disnibad iyo tus hajeedi oo ah ciidamada Ethiopia wadanka ku baheen leer hadii ku bahan meel faladee way any oo koonfur galbeed oo raaw in jarna bararab nimanka duulka jiray qabsadaan markaas ku bacad si amerikaanka arabtii suubi oo kale nimanka hadda barnaamijkaas wadan ma saraasheenana leh hadda ko hawada hadal intii isheenan wali dhamaadaw iyo dhamaadaan wali fakadaw iyo fakadaan hadda ka baad iyona koonfur galbeed adadib ad xamar daay ata baylo daay aan hayna making sheegane kor koonfur badad da talbadaw ugaasi leeyin la akula talatay milay barnaamij aad ka hadalay laan may baakin arag u hayaan da yaraan wali ka galay ma ushi miilanka dhid joota miil aan ku baahay taasiyo af ugaasi koonfur galbeed aad ka hadalay ma waa kalena laakiin ka indiri isu ogtanay tan lama Soomaali burburka markii isku ku dhii sida la ogeeyay aan lan gaxna mala Soomaali heewi darood raxween saaq laga sagahay malin shal roolay sida badan Yemen Ethiopia Kenya li shal tabay Ethiopia adalata bahasa adaw kaano adalata madaxweynaha shalay dhatoon laakin nagu haya Hassan Sheikh clip laakin nagu haya isoo Ethiopia walaalaga yahay iyo cadawga la dagaalamo hay iyo garabniga isla hay haddana may leey Ethiopia adawkee Masar in roon halka leey
dadkii intu ku tabay etoobiseeda lanyar ilan wiin la xafiis soomaali galaahan mal warsada warqada aati aqoonsi may wada tumal roohay lan kasoo soomaali ah haddii roog way saacad shan dollar hadda uga loob shan dareeras la xafiis oo soomaali ko yahay asalka in baare irtu gala dareeras leh inta jeeda lan karo male kenya iyo yaman magila yaman saasi ka dalay ka hayt kenya may of dilli oo qori baati ka dhawt la ta ka baan la leey may xabsi ka dilli guud ahaan Itoobiya migan ku hadalo Soomaali dhan horta ahsaankaas aan galay ilaa hadda iyo sidaas inta tan kale markii oo burburku soo dhii un dadka degaw bay dhowa masbay bakol degaw heewina ka duuli daaradna ka duuli waa dadku un garab nin haayo way xaqiiqadii oo meel raay isu iyada oo dadka hadda Itoobiya adawgana leeyin maatan dhamaayeen lama kun kun sagaal boqol sagaashan iliti bilaash ila sagaashan sagaalkii intoolay ku dhigay bay dhowa magaalada geerida magaalada geerida limbi wal ogaay dadka suubi un dhalani oo busuun usanna af Soomaali iska hadal waayno iyo hayn oo heewil ramus daarad la raaw markaas walaal ma hayno miya dadka hadda qayliyo saaq oo hor salna waa dawladda iyo isgaleen dawladda iyo weerarka qaadan iyo dumiyaayeen dawladda ay weerartay meel leeyin koonfur Soomaaliland iyo weeli gooni goosna un weel gooni goosna meerna waan ay weeli dadkii un diraska haynay oo heewi daartaa hasna weeli horna ma arna gooni goosadaan jawaabtaasi uma bisiyo ay burburka lamanka heewiyaad ahay shalay ma garad hadalay haddii kor dhanko gobolada dhex ku hadalay ma reey raxween oo meel raay isu ee kaalmeel dooshahay ibaad al shabaab inta la dagaalanto walaa ku dilay la weer waan un u deersineer maalinka samay dhigan leh dadku walaalaga aan reewi ah hadal aan fayna ku fulayaan walaasiyo walaa dul qaado koro meelana iyo ku waanta Soomaali la xadankii migi horumar la qaaday una federalism ma weydiyaan walaan weydiyaan dulmi dareemane hadii Soomaali federalism waay walaas darsanay hooba oo meel raay qaab hadii ka dareerto kulli milisa doosay doonto aan Masar ma ila la xadankii ma inay suubi jirtay wax barasho la raaw Soomaali walba waa aan fadiidi laakiin wal barasho iyo amni hub qoyan ka muhiimad la saare amniga muhiimad la saare ma ila reen nabii Ibraahimigi soo ma kan dooyay ma reen rabbij al hada baladan aamina wa razuq ahla war balad adib in bado in jarna wal barasho ma jaraas ganaas ma jaraa hormar ma jaraa walba jaraayaan Itoobiya madaxweyne Hassan Sheikh usub hadal lahay walaalaga amniga in kulki baad lahay adawni loo isu lahay hadal si leelanoon adalay gudoomiyaha soo fadaas u dhe. En taas yen inta aan ku gudubey oo magii burburku soo dhii walaay dhii iyo walaa ilaan had Itoobiya in haytu saasa aan ku hadalay Masarna meel reey waan igoo marsheent weel malka ma hadayo. Afartasi burbur jari Masar meen in goobta habaarato inta hal maal aan tiin gurmad meen oo dhahayya muslimaad walaal ma inama akhiratu muslimaas ka Masar. Afrikaan asna mandaqada Arabta iska jarna intaas dhon dawladda kale ku dhawaayti laakiin wal in goobta ma laa waa in nagu wadmaan raago Itoobiya inaan Masar walaalnimo tiidama inaan Itoobiya inaan tiigay xaqiiqdi saas lankiile aan lamdan tii suugorade qofka badan reed dantu u dhana u goradaan hadii ma ibn kafeelana ma ning meeriyo bilahay sir un ku qadan ku qadan taas taas agware tan kale madaxweyne Hassan Sheikh maya may oo laha madaxweynaha magii oo madaxweynaha taleer horta ma siin sheegay konfur galbeed markii la raaw dadka oo koonfurta Soomaaliba anka dawlad jeelayna may adeen madaxweyne kasta markay la doorado madaxweyne leero gobolkiisu ka dhalay soo seen bay dhawi kooye ilaa hadda Abdiqaasin yaan koray calamadii horti la dooraday ay diidi xamar diidi heewil ay diidi calamadii dagaalka afar bilood ka balin bi abgaliyoon oo afar gudir wali ku dhigay xamar ku dhigay masaanti ka dhamaatay wali Itoobiya idil wali idil wali idil badan xaqiiqdi sabasaba kale la xadun kale Itoobiya idil aan idil badan en hadana Abdiqaasim la hadoorri bay dhawi koo Soomaali kale anseen Abdiqaasim gis khutbay hadal shimi kuma tahay oo madaxweynimid shaqay waayti adab geeri in nuglayti ari omaga oo eldoran iska seeday doorasho kale la bilaawo khudus jamaaytay adab geeri in nuglayti ari dadu isku waaday ee heer awshay hadu isku waaday meel reey halka gaal in gaalayda ama sare awaadas asiin qayliyaasan dabkan isiin wadaan saada gaasa dheer meel ragiyada yaan meher galaas loo mukhor galaas loo gaasa kibiyaas yaan mid roos meel dabka hasleeyaan
والكسر اللي هيقابل سن جديد هيتان ان حضرنا ما لاتين وداني ما قرانا مد... قران كي خيام ما لاتين ما قران دي الخيام يا وضيا شوي اصلا ترى يحرم دوله هاي سدان هوك هاي سدان يا هذا شيء لو ما قالوا حتى موصل شيء او كذا وانا ما دلمس كشاس ميا ان ودانتي وجود امه دي الصومالي لان ملك حكومه لا لان هوك هاي سوريال زيو ريتل فدي وانا ودني اكلته aawi warshadeeyo Soomaali ilaahay diyaarada walaal dhan aawi dowlad daraska ka qodashin warshadeeyaha xamaraal ku daldalay waan wadan atama ana madaxweynow magaalada Baydhowada Kuwait ana maykar lankii la hadlay malaa'ig an gooray oo kii la hadlay maykar ay dowlad ku horay ee farmaajo lank madaxweynuhu isku ku hay maamul goboleedka qarmis ka faylahayn madaxweynow maykar dardaaramay in maamul goboleedada la shaqeeyto dulqaad aan suubi laga kari aniga hay aan walaashalan ko dardar ma yahay dad suubada geey kamay ba arag waayna in hal maamul goboleed bigal intaan ka jarnay dareemo hay hal maamul goboleed dad aan taasna hada tii shalay ko dardar ma nahaytii shalay digan humaytii oo ka roor humaytii hada ku sii fuluhuntu way marka dadkan dawlad geelay Soomaali unu hayni oo madaxweyni ka soo kooy aan Abdulqasim hadho wayni Abdulla Yusuf jowra ka dagay wala ku raadami bay dhaw ku ogaaytii aan adii markii hore ka door shay shariif ahay kooy beerada ka dhawaay adii markii toogid toogid ahay tankii dhawaayn shalay migaad baa inaad inta kooy dardaad aan soo kasi aan way baa muuqataan oo waxaanu fahmaynu ma xaqiiqdiis uu arag waayn warkaas uu adaf walbaan reebo ahayn ee marka madaxweynow adina ma keen shay dardaad shalay aan kala hayo weelna Soomaali may baa ku jira federalism on wala iska darsani hadii ee qaab khadii kadareed hadda baan ku nahay door xisaal la ku qaaday iyo walaas iyo bilaawadaan may in dhowta in kalsoon u nagaano oo madax banaana koofur galbadaan leere ma ku tabareeriini budlan jublan somaliland dadkaas oo madax banaana walaa faas soo subsado ay ku tabareeriini onoo koofur galbadaan leere hadii oo adadiidi nidaamki kaano iyo walaa isku darsani buda heshiis waa talabool ninku siyaana walbadan ognaa in ambassadorada wadamada ku jiraan halka wax ma kaliini oo kale aan agaasimay qabdiisha ku jira antu wasaarad walba kaliini oo kaloo saraakiish walba kaliini oo kaloo oo walba uguud aan jiraan laakiin dawladda jeel iyo dawladda halalo dawladda halalo dawladda halalo oo noof dareemano aan loo astaro hayn ee adigii meel raay dibka qanwaday walba qaada hadan gurbeenta bilaawas lanki sarashii dhalay ka jir shiid gan bilaaw ma aha oo noo ma baaki inshaane aan oo ka hadalaw afka odayaasha dhaqan koofar galbeed may kiin sheegay ani kalsooni dawladda aan kula nagaadaan hadii barnaamijka hadii wad li roojin waba oo isku ar iyo hadal aan malee haytoon lan oday oo koonfur gabad malaaku ah malaaq Cali malaaq Xasan Cali qatar raawa ah waa dhabta arag doonta dilay isir en tamada ayay saasa kale ma kala ku waanta wala awoodato koonfur galbeed rabataankii sha taageerada aan taageelin kalsooni nagaadaas hadba kiin sheegayn taas saasa ku waree tan kale danta guud koonfur galbeed xil dhabaanada oo koonfur galbeed la ku dooray isteet haadan ama dowladda haadan ma siin shan warka soo raaw qaba dad ma ku dhalateena koonfur galbeed raaw dantiyo goradaw hadii bi hal dhabaanka hadii shalay hadalay sida nur jilay oo kale isigabki in wada hadalna ma siin sheeganna mana mathalo haytan lankana mathalaw oo dad koonfur galbeed ku hadalaw koonfur galbeed abda asis lanka shakhsi way shakhsi way halka hada ku tabakor dhamada kor laakiin walaal inda waqtuma ma inta koofa jiri tanka magaa ka way hal iska haysto lankasi kooy kor ma siin sheegana hadii wali un xaqno la hayni un ku hadalana oo hadal leey itobi batoy koonfur galbeed haddu ku baad la asaase nimanka ashaab la raaho kooyn bay ba kol wali dhamaay hanay fakadu nasiib sho migas ku baad ya sidii oo arabti amerikaanka suwalay oo ka lanku urufadaana jeeyana hoobla siin reey heeyis ngarteen amba lan kursi weydiyow oo kursi weydiyow dana gaar ay wadado oo digli marfleeg aan dhaladay ama koobar kale aan dhaladay warshey midiga sidoo kale hadii Ilaahay sharro mayna matalaaye ana nur jilay luqadda si ka hadalay iyo adii aan ogaash dhaqanka miskoobar kale aan ana taasa saxni hadii Ilaahay sharro walku bedelana kii la koon oo koobar kale aan isbitaalka la saabtay hadii Ilaahay sharro salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh isbitaalka caasima ayaa u soo kordhiyay bajaajleeda gobolka Banaadir adeega bajaajkaabe oo kaarar ay ku heliyaan waana qiimeynimis 400 konton dhammaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaajle tahay ka faa'iideeyso fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka caasima